goobtan waxay ka mid tahay goobaha lagu iibiyo dhirta ee magaalada Muqdisho waxayna ay ka mid tahay ganacsiyada indhawaalaba ku soo kordhayay magaalada Muqdisho dhirtu waxa ay faa'iido u leedahay deegaanka iyo sidoo kale bilicdiisaba magaalada Muqdisho horay way ugu yaraayeen goobo lagu iibiyo dhirta balse hadda waxay u muuqataa mid ku soo kordhaysa magaalada taas oo bulshadu ay ka dhahan tahay faa'iidada ay leedahay dhirtan waxay u dhaleysay shaqadeeda ugu horeeyay aabahaygan ka soo gaaray tolkan oo ka dhashtay iyo ciidii oo ku dhashtay aan ku bartay aabahay ani idhalaabay ugu soo tarbiyay inaan dhirtan ka shaqeysto waxaan bilaabay 25 sano aan jiro hadeerna 35 sano jira mud 10 sano ku jira way aragnimada aan ka dhaxlay waxa kamid ah baalkan waa la beeraa asoo mir ah la gelinaa markuu saan noqdo aan suuq magaalada la imaadaan ka iibsadaa shacabka walaalahaydan ka iibsadaa kadib wixii oo macna aan ka helo aan daruuri ka dhigtaa intaas aan ku hayaa waxa kamid ah fiyoorahan flower waaye waxyuu bixinaa kan mukushabeela la dhaha wuxuu bixinaa sharaxaad doog badan joogrigeedu dhamaana kadib waa jaranay haddana waa beeray haddaad doontid intaasoo ku shaqo ku leeninkaan geedka amba waxaan iibinaa $4 geedka saytuun waxaan iibinaa $3 geedka fiyoor waxaan iibinaa $2 si fiican waxaan iibsanayaa waa dhirta ujeed badan loo iibsadaa waxay u fiican tahay koow waa deegaanka aad ay muhiim ugu tahay yani marka deegaanka leeyahay dhabaad guurka deegaanka oo sameeynaayo waxyaabo aad ay muhiim ugu tahay waxay kale dhirta muhiim u tahay indhaha dooga bini'aadamka gariis waxay jecel yihiin doog dhulka lahaado oo cagaar yeeshto